halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe Muqdisho. Magacaygu waa Maxamuud Aacad. Qodobada aan ku hayo waxaa ka mid ah siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha oo shir ku gudoomiyay magaalada Muqdisho, agaasimiyaal wasaaradeed oo tababar lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku xigeenada gobolka Banaadir oo kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, munaasabad lagu dahfuray dhismaha golaha deegaanka oo lagu qabtay Galmudug, Galmudug oo ku dhawaaqday in laga shaqeynayo nabadda Gaalkaayo, iyo garaacista daraamka ama muusiga oo aan warbixin idinka hayno. Kuwaasan waxay ahaayeen qodobada raadiyaha telefishinka City iminkana isagoo dhammaystiran. Siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha oo maanta shir ku gudoomiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cabdicasiis Haakal, ayaa sii dheereynaya. Siyaasaha ra'iisul wasaaraha ayaa gudoomiyay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay shirku waa mid u dhexeeya safiirada beesha caalamka u jooga gudaha Soomaaliya, waxaana waxyaabihii shirka laga hadlay ka mid ahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sida uu sharxay mudane Mahad Guuleed Qadar: بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحساك أن شر سجن مد يعني هي حبنا كتير سن قلها وسير هذا الجارسين تا إيو بيش عالم كا وأن كجهد ليني أنا بنار كنت سفير هذا وضم هذا بيش عالم كا إن جلش قيادة دينها إن هذا أمنية دقالها أرمها بمشده iyo siyaasada inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xarunta hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaaray dhaqaalaha, iyo dib u habaynta socota meesha fiican maraysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition plan-ka ama kala guurka sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro, iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu saddex sano barkii madaxweyne Farmaajo hoggaaminayay horumarka weyn ee ballaaran ee laga sameeyay. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Mareykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ingiriiska, iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaaray ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqayn karo marka ra'iisul wasaaraha la ansixiyo oo dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxa lagu yiraahdo continuity, shaqada sideedii u sii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ee wareeyay iyo labanlaabba laga sameeyo. Markaa shir aad u wanaagsan buu ahaa. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haakal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Agaasimiyaal wasaaradeed ayaa tababar lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Daa'uud ayaa sii dheereynaya. Cabdulqaadir Sheekh Cali Baraka, wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa tababar magaalada Baydhabo ugu soo xiray qaar ka mid ah agaasimiyo waaxidyada wasaaradaha maamulkaasi. Wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka ayaa faahfaahiyay waxyaabihii lagu baranayay kulanka inta uu socday. Mahadnaq Ilaahay aan sugnaatay, kadib way fadeeyeen inaan mahadnaqa tiimka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Barnaamijkan iyo kaalada oo hay-adda UNCR oo barnaamijkan talagalay lamaadi maalin in meelaraayo facility grant ama barnaamijkan wadaan oo isun ka horeeya senior advisor Maxamed Yaro iyo tiimka kale oo la shaqeeyay way lahaa ciidamada Masantiin. Tan kale way rajeeyay lamaadi maalin islaxmari walaa haddana aragay oo station ka talka jeediya ay ahay degmooyinkan lahaa qaadadii kolay shanta degmo way waahaa Koonfur Galbeed, gobolkan Bay shantan degmo way waahaa, isku baahi waay inta badan bakoolna saas leeyo shabeelada saas leeyo degmooyinka guud ahaan isku baahi, laakiin lamaada degmo lahaa qaadadii way maleeyay si gaar ah xusteen iniyo meelaraayus arimoosho waa baratik meelaraayus degmada target ahoo
walaalan wada walaalan suubiyom leeraw ma laakin waa baraatki hayti lama degmo la qaaday idanka faraxsana lama degmo wiin oo meel leeraa gobolkan ka tirsan inay la qaado barnaamijkaas ee kala shaqey ee guud ahaan way rajay 10 la qaaday in si nagada doonaan dhalgal in si nagada doonaan 10 bariyeysin anfaco horahan biini primarygi haddana inta kan way waa ki la maado insha Allah iska diyaarin session kan dambe waa saddexaad inay noqono bil kala ama waqtiga dareer kaasoo aan ogolaano in wasaarado dowlad goboleed koofur galbeed ee ka shaqeeya degmada Baydhabo 25 wasaaradood iyo qaadan ee meel 10 ka saabsan monitoring and evaluation hadii qof ka binaadanka agaasimay ama madaxay ama masuuliy way mar walba muhiim ah shaqaalaha ka hooseeyo inuu ismuunta gareeyo haddii barnaamijyada soo biyaan in evaluate gareeyo walilaha saari la arago la qiimeeyo marka qiimeyntaasi dabagalkaas way waha shaqada dawladnimada yaa ka dareeray sawirka tala galay in 10 badan qaadataa way rajaynayaa 10 in si anfaceen hadii wal challenge jar insha Allah way fadaana in kooda hadalna hadii challenge jar 10 hayaan sidii ka tala galay baahna way waha ilaahay ka soo kooyay rajay way mahadiyane tiibka wasaaradda ka dareer ee otaaso meelaray ee caawidaasi ama bush grace hay'adda UNHCR oo runtiyan mar walba intaan iniyo barnaamijyada soo bay marka lamadi barownaha dhaafni 10 la qaaday kulay war rajayn in fayl hayaan barnaamij geeganta ninkeegi way rajayn ee 10 bay la raayisay session kale oo waqtiga una sheego doogna in dad way dadkii hore way jiray dad bar ka qayb galay barnaamijkii horena wasaaradda maaliyadda ku biyaanay kan kale maado dad badan rooga dad insha Allah kaasna way rajayn tiimka kale inuu suun kooy doono marka insha Allah ida maasantiin way fadaana shahaadooyinkii gudoonsina ee barnaamijkii lama maalanta ninkii hirinay ida maasantiin insha Allah way fadaana shahaadooyinkii ninsiinsiina Abdulqadir Daawud radio iyo telefishinka Ziti Baladweyne gudoomiye ku xigeenada gobolka Banaadir ayaa kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir Umar Guux ayaa sii dheereenaya gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyada iyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeerka waxa ay ugu kurgelayeen sidii ay u kormeeri lahaayeen xaaladaha amni ee ka jira qaar ka mid ah degmooyinka gobolka kormeerka kadib waxa warbaahinta la hadlay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan Saalax Dheere ee kormeerkan wuxuu ahaa mid gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maamulka maaliyadda iyo howlaha guud ee waliba taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee degmooyinka dhaca ee daafaha magaalada sida ay Dayniile ee dhinacaan ee Dar es Salaam iyadoona sidoo kale ay kulamo ay la lahaayeen ee saraakiisha 17 degmo ee magaalada Muqdisho ee taasoo lagu hadlay ee dardargelinta ee sugida amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoona ay ciidamada taliyashooda ay isla garteen in xaaladaha amni ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ka soo roonaanayay sidii hore ee la sii dardargeliyo isla markaana ee xoog la saaro wada shaqeyn sidii lala yeelan lahaa bulshada qaybahooda kala gidisan ee gudoonka sare maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qaybka guud ee gobolka Banaadirna ay runtii ujeedadoodu ahaayeen sidii ay kormeer joogto ah loo sameyn lahaa qaabka ay u shaqeeyaan laamaha amniga qaybahooda kala gidisan isla markaana loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ee dhamaanteenba ay naga wada saaran tahay mas'uuliyad iyadoona hadii jir ay sii socon doonto kormeerada noocaan oo kale ah iyo shirarka xoog lagu saarayo sugida amniga caasimadda magaalada Muqdisho Umar Yusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho munaasabad laga daafuray golaha deegaan ayaa lagu qabtay magaalada Galmudug Cabdicasiis Heekal ayaa mar labaad sii dheereenaya munaasabad lagu daafuray dhismaha golaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay muhiimada ay leedahay dhismaha golaha deegaanka ee Galmudug faa'iidada ay leedahay in la daafuro ama la dhiso golaha deegaanka golaha deegaanku waa runtii dawladnimada lokalka oo caasimadu ay yeelanayso ama degmadu yeelanayso taas waxay suurto gelinaysaa dawlad rasmi ah oo maaragtay aan cidlaha dadi karin dhaqaalaheeda helaysa amaankeeda jaan goosan karta
hormarkeeda jaan goosan karta wax walba oo maaragtay bulshada aan u baahan tahay ee masiirkeeda go'aansan karta dadkaas in la soo qabo. Runtii waa faa'iido aan dhihi karno, qof walba faa'iido ugu jirtaa. Hal qolaa oo aan horumar ugu jirin. Annaga madaxweynaheena Axmed Cabdi Kaariye baa daah furay bilowgii bishii Juun oo ka daah furay degmada Cadaado. Kuwaanu waxa weeye kii degmada ahaa, laakiin horey baan daafurkeena u samaysanay guud ahaan madaxweynaheena noo daafuray. Waxaan jeclahay laba kelmo kaliya ka iraahdo. Intii kale saaxiibadaydii warkii iga horreeyay baa kulli inoo sheegay ahmiyadda golaha dhismaha golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan sheego 72 xubnood 8 ka mid a dumar bay noqonayaan in lasii ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego habka la marayo iyo habraacaas la marayo mid duusan reeb gaar u ah maahan, waa mid 90 degmo oo qarankeenu ka kooban yahay baa lagu dhaqahayo, waxaana gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka. Barnaamijkan caawa lagu daafurayo maamul dhisidii caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusmareeb, marka arintan waxa weeyaan arin oo maaragtay oo aad iyo aad maaragtay xusid ballaaran mudan oo maaragtay anagana oo maaragtay aan sharafna ii tahay inaan maaragtay qayb ka ahaado aan maanta marti ku noqdo halkan oo maxaa la yiraahdaa igu soo dhaweysaan. Barnaamijkan waxaa iska leh reer dhuusmareeb baa iska leh guusheeda idinka ayaa la doontiin insha allah, waa lagu guuleysan doonaa hadalladii aan meesha ka maqlay oo aad ii dhiirigelisay runtii. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Garaacista dramka ama muusiga maxaad ka taqaanaa? Warbixin arrinka ku saabsan Cumar Guux ayaa noo sii ambaqaaday. Waa abwaan waxa uu garaacayaa aaladda loo yaqaano dramka, oo ah aalad lagu qurxiyo heesaha fanaaniinta ay ku qaadaan masraxa ama tooska. Waa mid la barto, barashadeeduna ay tahay mid aan sahlanayn. Muusig dhowr nooc ay u kala baxdaa muusigaan hadda Soomaalida. Waa abwaan Shooli oo sharaxaya inta uu u kala baxo muusiga iyo xilliga uu ku soo biiray tumista dramkan. Muusiga dhowr nooc ay u kala baxdaa muusigaan hadda Soomaalida waxay iska arkeen hal organ keliya lagu soo koobay ma aha waxaas. Muusig waxa u kala baxa aalado fara badan. Qaar fiyaataa la dhahaa afkaa lagu tubaa turumbu waay, fiyaatooyin waay, waa noocyaad. Fiyaatada keligeedaaba waxay kala tahay dhowr nooc ilaa 7 nooc aan annaga isticmaalnay oo fiyaatada le ah. Inta kale organka, kitaarka, bayska, batariga, boongaha, intaasna waa intii oo kale oo tiimka ka mid ahayd. Marka muusiga waa qayba badan yahay, muusiga aad u qayba badan yahay. Waqti hore aan ku soo biiray barashadayda adiga 83 ay ahayd, cunug yaro ubaxana waa ahaa, ubaxa kacaanka Oktoobar aan ka mid ahaa. Ubaxii kacaanka Oktoobar ee degmada Waaberi waxaana iiga sii horreeyey degmada Hoodan aan ka soo bilaabay, iyadana waan ka sheekeeyey oo taariikhdaas way jirtaa. Laakiin hadda tan degmada Waaberi Sidi Cali Wiinkay nin la yiraahdo ubaxa ahaa oo aniga ubaxa iiga horreeyey oo macalinka gacanta isii ah daraamka aniga ninkii ii bilaabay ah Sidi waay. Waxa uu ka sheekeynayo ayaa ah qaabka loo barto iyo sida uu ugu faa'iideynayo dhalinta hadda joogta. Muusiga marka daraam lagu dhaho, daraamku wuxuu noqonaa wax aad u dhib badan. Hadda fiiri YouTube-ka Abwaan Shooli, waxaan soo geliyey barnaamij oo barashada daraamka. Xisaab ahaan markaa bilaabay waxaan ku leeyahay wuxuu ku bilaabanaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
كو لابو سدح أفر شن لحت الضب السديد كو لابو سدح أفر شن لحت الضب السديد وحساب درام كل وشيء جاي حدادن حساب تصبرنن وكو أتكاني إن شاء الله تعالى وحن جوب تينينا أنا يشول هن أنت كران كيجا وحن جوب تينيا إن أن يقف إيدي ستان لأن يرى الصومالية مانت أن وحبا ودن كجوجا أما دي بدها جوجا درام عمر يوسف راضية يا تلفزيون كستي مقدشو warka raadiya telefishinka city xaruntiisa dhexe muqdisho waa aniga inta warka waxay idin la socodsiinaya aniga daacada halka farsamada kamerada iga qaabeynaya abdullahi saakal warkan kiisixiga sida iyo isma dhaafna